waa cutub ka mid ah ciidanka xoreynta jiinka webiga oo u dabaaldegayo guulo ay ka soo hoyeen dagaal ay la galeen ururka Al-Shabaab isla markaana ay kaga saareen tuulooyin dhowr ah oo hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeelaha Dhexe. Kamid ah ciidanka xoreynta jiinka webiga ayaa wacad ku maray inta ay nafi ku jirto in aysan Shabaab uusan ku sugnaan doonin deegaanada Shiidlo ee ku deedsan jiinka webiga. Halkaasoo ah jiinka webiga inaan ka saarno alqaacidada. Diyaar muuna? Ok, markaan taas ka soo gudubno, waa ogtihiin inta laga soo maray juhdigan aad meel u taagan tihiin. Maahan ciyaar ciyaar mani lagu keenin meeshaan. إن شاء الله تعالى عن رجيد دونا إن شاء الله سيدا أن ودعلنا هذا كان إنه نقضه وأتفر أغطنا باجسين أغطنا أصعب يلان تونه وأقول الله ما أدين وحرها من إله قصهارين إنك ساري دونا أقول الله إنه نقضه بير أي قدين وسوار ما حيسيس أنا ما حيراوت بير أي قدسي موسكين هذا عنو عمبين كذلا هذا عنو لينتين هذا دح تقيني ما كرتين دوساي ما حيرابت أنا وما يوا ودنك أنا اسكالاو رشي لو سدح إلى واتن جيران أهي waxaan u dhashay qoomiyadda Jareerweyne waxaan diyaar u ahay dalkeena xoreen taasi inuu nuxsiyo gowr ina iga dambeysa ma ka joogsana anigu ku soo gacan soo saaray ariyada iyo rijaalada naftooda ka muuqdana waxa diyaar u yahay cadaw ka hortagaan waa arag u toobar in sagaar gaabano intaas la eeg duurka ka soo saaray Shabaab mitri 7 mitri ilaa hadda duurka ma soo bixi waa sida wax loo ugaarsado ilaaha bare oo professional koodi waa dadkeena waxa sida wax loo ugaarsado sida wax loo dhiso sida guryaha loo dumiyo sida loo dabaashtoobiyo ayaga yaqaan sabab waxaa u maleynaa horta liyada ambarijaalada horteeda ka muuqatay si toos u wajahaan ninkii xaasinimo ku jirta kuma darin laakiin si toos haddii loo wajaho waxaa aaminsanaa inuu in dhuuma kari jirin nin fiilo malaay oo webiga ugu soo bixiyey sabab geedaha cambaha hoos muuqdaa inuu ka baxay taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiista Hirshabeelle Jeylaani Faroole oo hoggaaminayay ciidanka xoreynta jiinka webiga ayaa yiri ma jirto cid kasta oo ummadda rasuul ah oo tii weyso in cadaabadan laga bixiyo wuluushinkaayna dadkayna dhibaatay haayo dadkayna gumaadaan in kastoo dhibayso deegaankan waxa waaday iyo intii u xeeran waa kasbiina ilaahiraadu raaga xasan cumar warbaahinta goobjoog jawhar shirkadda beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya beeko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubaland Hirshabeelle iyo koonfur galbeed beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airport-ka Aden Cadde dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah